دكتور علم محا كان له هذا محا كان له سيكون دواجب قبيسان قبيسان راع قطب سقاشنا هذا تيستان طبعا حلبان يا قرال كسو قدين كرتا وحي يسبدلا ده مرة راع الربي اسكفر يسو وقب ان دستور كان له قدين مرة راع قبيسان دكتور وهذا ما تقصورياش انت بدن كعبانيان ان اي تاقرين نظر او دبات بدن كوهايا سو أبابولا يدد بدن أو واحد أيو حبيرات أقول له ينأ جرنا كو خمسة كو قدي ميسي ده إن لو قدر بوين في أوران عايو هدي قرين كاس كو عدات إن متقعنا محكمة أيو حكمته إن متقعنا وسم حكم كاس حكم جرنا فارس تقول والله إما هذا إن ماشى إن قرين كاس لو قدر حبس إن حبس الراعي إن حبس الراعي قرينا ترى أبو سيا مريه هرو قرين ودوسا وقرينك هدو توبي هاي وسوقات الشقادات وينو كخمسة ده قاعن كسي كخمسة كقديمات إنه كأك هذا الربع إيه كعدات ولا جح حكومه وحن قبعة عنك إن الله هي لمساكين تمام تكعد من بس كبرناك جوجو وإنت بدل المدير اللي بعده بدل يك راعسه عن برخاتك هاي نهاية ده داري دور الريموت النوع سكرتا عن جبجو كأها وحن قبعة قرينك إن تلعب ولا جح هذا إن نقص ما إن أورال لسي أما دقني لسي ما إن الحروه waxaan rabaa horta mid yar inaan ka hadlo oo professor Ibi uu ka hadlay horta qareenku markuu qof difaacaayo kuma qorna qof baa uu iimaanaayo oo dibana ah dibanahana markuu u yimaado wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaad i difaacdid hanti gurgaanan leeyahay ama gurgaan ma lihi waxa wax kala saar waa maxkamada qareenku waa difaaca qofkan dibanaha wax u soo sheegtay saas darteed waxaan leeyahay qodobka hadda la sheegay horta inaan la raacsiinin oo sidii hore uu ahaa inuu ahaado taas halkaas aan uga baxayaa because qofku hal xiro qareen hal xiro muxuu ku mutaystay qofku difaacay muxuu ku mutaysanaa waa maya taas waa halkaas waxaan rabaa iyo kale inaan raaciyo qodobka 14aad farqadiisa saddexaad hal gudoon maya buu ka socdaa okay waxaan ka hadlayaa qodobka 14aad farqadiisa saddexaad waxaan u maleynayaa sidii hore uu ahaa inay dib ugu soo celiyeen wuxuuna ka hadlayaa lixda bilood ee ugu dambeysa ee sanadka wuxuu ka doodi karaa maxkamadda darajada koowaad oo keliya marka laga reebo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida weli waa sideedii oo wax laga bedelay ma jirto waa sax lixda bilood oo ugu dambeysa marka qareenku uu joogo waxa kaliya uu ka doodi karaa maxkamadda gobolka ee qaybta ciqaabta fudud oo 10 sano iyo wixii ka yar ah aniga waxaan halkan u soo istaagay inaan second gareeyo professor Ibi professor Ibi in garsoorka adduunka waxaa ka jiro qofka labada qof haday isqabsadaan labada qof waxay qabsan karaan lawyer laakiin lawyerka la qabsanayo haddii laga guuleysto waa in lagu daraa lawyerka laga guuleystay kan guuleystay wixii ka baxay inuu bixiyo lawyerkii kale iyo qofka uu qabsaday adduunkan waa ka dhisan meel kasta waa ka jirtaa laakiin lawyerka waa la xiraa ma aha laakiin lawyerkaas haddii laga guuleysto waa inuu bixiyaa wax alla wixii ninkaas qarashka ka baxay ama qofka ka doodayay wax qaladka uu lawyerka ugu ahaa waa ina lagu qaadaa qodobkaas lagu daraa lawyerkaasi wixii lagu qaadi doono laakiin waa la xiraa ma aha laakiin qarashaa baxayo lawyer kasta wuxuu kugu difaacaa asagoo og inaad khaldan tahay waa kugu difaaci karaa laakiin maalinta laga guuleysto waxaa la rabaa lawyerkaas in lagu garaaxo wax alla ninkaas qarashka ka baxay inuu isaga bixiya assalaamu calaykum.